wararka ka imaanaya magaalada cabadwaq ee gobolka galguduud ayaa sheegaya in galabta casir liiqii uu magaalada ka bilowday dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. dagaalkaasi oo lagu soo warramayo in shan qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa imanaya maalmo uun kadib markii odayaasha iyo waxgaradka laba beelood oo magaalada wadadega oo dhowr mar magaalada ku dagaalamay ay heshiis kala seexdeen. warkani waxaa goor dhoweyd nooga soo diray gaalkacyo wariyaheena v o a cabdiwaaxid macalin isaaq. wararka laga helaya gudaha degmada ayaa sheegaya in iska horimaadka uu salka ku hayo aargoosi qabiil kadib markii gudaha maantii degmada cabuudwaaq lagu diray oo qof rayida taasi oo lala xiriirinayay aana qabiil. hase ahaatee dilka kadib ayaa waxaa bilowday iska horimaad u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. isbitaalada magaalada degmada cabuudwaaq ayaa la geeyey tiro gaaraysa 27 ruux, sida ay v o eda u xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee gudaha degmada cabuudwaaq. waxay sidoo kale sheegeen in dhimashadu ilaa shan ruux ay tahay. dubayda dhaqanka qaarkood oo v o a la hadashay ayaa ku baaqaya in la joojiyo xiisadda shantii bishan aynu ku guda jirnaa ayay ahayd markii laba maleeshiya beeleed oo horay dirir gudaha degmada cabuudwaaq ay ugu dhex martay loo qabtay dib u heshiisiin, islamarkaana wada gaaray wada xaajood nabadeed. hase ahaatee iska horimaadkan maanta ka dhacay gudaha cabuudwaaq ayaa ah mid mar kale ku salaysan aana qabiil. hase ahaatee waxa ay ahaayeen laba maleeshiya beeleed oo aan ahayn kuwii dhowaan la heshiisiiyey.